السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكو سودوا ذا قيب تاني لحاد اتحانيه اي نكو ايغيني بوغا غوب جوغي او سيوا في اه انوغا ورمي قصة دي دقال كي دحماري اروكي SSDF اي اروكي الاتحاد الاسلامي اي قبل دباري اي سوماليا قصة دو حا اي نومري سي قيب تي شناد دقال كي او قرد اللي اسكليي اي وير علوس او لغو سوقاضي اروكي الاتحاد الاسلامي كارهان كوي دقنا مغالا دا بوساسو ee ugu goobjooga qisada inooga warramayay inoo iftiiminay daawadayaal ku soo dhawaada qaybteena lixaad isdiiba waanu idin badbaadinay waa ciwaanka qaybta lixaad ee taxanaha buuga goobjoogi markii waagii dilaacay buu yidhi goobjoogaha qisada inooga warramaya subaxdii jimce 16kii juun ee aanu tukanay salaadii subax ayaa dabxigna lagu sameeyey waxaana fuulay culays aanan isaga oo kale horo u arag runtii nafta ayaanu u yaabnay jiibab ayaana lagu garaacay annaguna waxaanu gabood ka dhiganay guryaha isbitaalka magaalada Boosaaso oo shub ka sameysnaa maalintii oo dhan ayaana la garaacay annaguna waanu dagaalannay oo qof walba halkiisa ayaanu ku cabsi gelinay wali ma ogsoonin xaalka ragayiga magaalada dhinacyadeeda kala joogay waxaanu u qabnay in ay dagaalka dhinacooda kaga jireen 12:00 subaxnimo ayaanu maqalay sawaxan aanan 7 maqal honka baabuurta ayaa isku darmay waxaanu maqalay mikrofoono lagu hadlayo anagaana la hadlay waxa la leeyahay nibankii way jabeen nibankii way jabeen waxaana la mahadinayay ilaahay subhanahu wa ta'ala ilaahay ayaan hoosta ka bari in uu been ka dhigo waxa ay sheegayaan maalintaas waxa ay ii ahayd maalin adag waxay ahayd maalintii inta faashado la ii keenay la igu yiri haday xabadi kugu dhacdo iska geli meesha xabadu kaaga dhacdo si aanad u dhiig bixin maalintaas iyo maalintii ka horreysay waxa igu dhacay wax la yaab leh hurdi ayaa la igu soo tuuray iyada oo qeylada qiiqa iyo boodhka ay xabaduhu kicinayaan i hafinayaan ayaan haddana indhaha kala qaadi kari waayay lula dirteed waxaa isna ila mid ahaa nin kale oo aanu khamiistii isku meel difaaca kaga jirnay waxaan arkay kolba isaga oo qoriyu ka sii dhacayo oo seexday markaasaan toosinay cajiib inankii fooniyaha hayay wuxuu isku dayay in uu helo taliskii ama fooniyaashii kale juuqna uu ka waayey markii ay gelin dambe noqotay ayaa wiil yar oo isbitaalkana la joogay la diray waxaa lagu yiri bal soo eeg xeradii taliska inay cidi joogto iyo in kale inankan yari waxa uu qiyaastii ahaa 10 jir waxaa laga riday deyrka isbitaalka meel ka dalooshay markii yarkii gaaray meeshii waa laga dhakiyay markaas ayaa la qabtay oo la warwareystay dabadeed uu is sheegay waxaa la geeyay gurigii maamulka gobolka oo odayaal joogeen way wareysteen yarkii waxay weydiiyeen cidda xukunta ciidanka al-ittihaad ee isbitaalka haysta iyo cidda joogta waxay garteen nin dhaqtar ah oo lagu magacaabo Cabdul Hadi waa dhaqtar la yaqaan oo ka soo jeeda beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen odayaashi waxay soo qoreen warqad ku socota Dr. Cabdul Hadi waxayna ku yiraahdeen sidan Dr. Cabdul Hadi waxaanu kugu wargelinaynaa in ay qulyihiinni xalayba magaalada ka bixeen oo aanay meesha joogin waxaanu idin soo jeedinaynaa in aad isa soo dhiibtaan haddii aad is dhiibtaan waxaanu ku ballan qaadeynaa adiga iyo ragaagaba in aanu idin badbaadino markii hadaba warqadaasi na soo gaadhay ayaa amirkii iyo dhaqtarkii jawaab dhaqsa ah ku celiyeen in ay is dhiibayaan arintaas lagama wada tashan laakiin haddii laga wada tashan lahaana sidaas uunbay jawaabtu noqon lahayd xabadii nagu socotay way iska kaayay taagtay markiiba odayaashii jawaab kale ay noo soo qoreen waxaanu yidhaahdeen waxaanu idinka aqbalnay is dhiibida waxaanu saydinku boorineynaa in aad iska difaacdaan jirrida ilaa inta aanu idin imanayno markay xaaladu halkaasii marayso ayaanu qol isugu wada nimid dagaalkaas wiiga socday waanu ka badbaadnay markana laga reebo hal nin oo naga dhintay iyo hal nin oo dhaawac sahlan soo gaaray ninka dhintay waxa uu ahaa nin hawiye ah mase hubo cidda uu ka sii ahaa waa khasaare aad u yar marka loo fiiriyo wixii magaalada ka dhacay markaanu badi isu nimid ayay madaxdayadii noo soo tabisay wararkii ugu dambeeyey naxdin ayay calooshu naga soo dhici gaadhay niyaddii aanu ku dagaalamaynay way naga jabtay qorihii ayaanu dhulka iskaga wada xoornay farba waanu dhaqaajin kari weynay waxaa halkiina loogu qaybiyey waxoogaa lacag ah oo noo taalay weysooyinkana waxaanu ka wada buuxsanay sharaab aniga iyo rag badan oo kale waxaa naga dhaadhacsanayd in isla caawaba nala fasaxayo waxaan ka fikirayey in aan sharaabkan ku sii cabbo jidka inta aan ka gaadhayo culweynihii al-ittihaad maskaxdaasi waxay ahayd mid aan khibrad badan lahayn ma aanan fahansanayn waxa uu dagaalku yahay runtii aniga wax dareen colaadeed ahay iguma bay jirin waxaanu bilownay
in aanu ka fakarno marka xurriyadana laga qaado waxa aanu ku samatabixi lahayn. Waxaanu yaqiinsanayn in lagu qaadi doono xeerka Soomaalida ee qabiilka. Ninkii ka dhashay reer la saaxiib ah beelaha Baridega wuu badbaadayaa. Ninkiisa ka dhashay reer ay cul yihiin reerahan way u dhammaanaysaa. Sidaas ayaa naga dhaadhacsanayd. Markaas qolyahayagii isu qabay reero la necab yahay waxaanu ku fakarnay in aanu aqoonsi cusub samaysanno. Waa in aanu reero kale noqonno. Anigu nin Maxamuud la odhan jiray ayaan ka codsaday in uu ii qoro qabiilkiisa ilaa jilibka hoose si aan hadhow u sheegto oo aan ugu badbaado. Maxamuud waxa uu noqday nin dhulbahanti ah oo naalay Axmed ah. Aroos cusub ayuu ahaa, xaaskiisuna dhakhtarka ayay ku jirtay xanuun dartii. Warkii isdhiibkayagu waxa uu ku fiday magaalada oo dhan. Jabhadiina la dagaalamaysay waxay u hanqaltaageen hanti loogu sheegay inaanu cisbitaalka ku haysano. Waxay u habaysnaayeen hab qabaa'il ah. Qolo waliba waxay ku taamaysay in ay iyagu mutaan magaca qabsashada cisbitaalka. Waxay ka dhimanayeen in ay sharaftaas reeraha kale qaataan oo la carraabaan. Sidoo kale waxay u kala dheereynayeen in ay bililiqaystaan alaabo qaali ah oo loogu sheegay in ay litixaad ku haystaan cisbitaalka. Alaabtaas ay sheegeenna ma jirin. Ee arrinkaasi waxaa lagu dagaal geliyey dadka si ay dagaalka lagula jiray alitixaad qayb weyn uga qaataan oo ay qaarkood isjidhaahdaan alaabtaasi qaaliga ah ka soo qayb gala. Qabiil waliba aagii uu cisbitaalku kaga aadanaa ayuu deyrkii soo fantay. Waanay is ilaalinayeen oo may ogeyn in aanu weli dhufayskii ugu jirno iyo in kale. Xabado yoolbaadh ah ayay kolba soo tuurtuuraan. Annagiina qol ayaanu isugu wada tagnay. Qolkaas waxa uu ku yaalay bartamaha cisbitaalka oo xagga bari ah, xagga koonfureed iyo xagga galbeed waqooyi. Waxaa naga xigay dhismayaal kale oo cisbitaalka ah. Qoryihii kale dhulka ayaanu isaga wada tuurnay. Wax nafsad ah uma aanu hayn inaanu qoryaha gacanta ku tiigsanno. Waxaanu isu sheegaynay in ay tahay in aanu isdifaacno inta odayaashu imanayaan, laakiin niyaddii meeday. Wuu dhintay dareenkii ahaa in aanu isdifaaci karno. Jirridu markii ay arkeen in aanay cidi ka jawaabayn xabadaha yoolbaadhka ah way ay soo dhiiradeen. Waxaa dhabowday maansadii odhanaysay dhidir kuba xabaalaha kuma dhaadhiceeno kuma dhiiradeen ruux elin kara dhawaaqee kolkuu meydka dhiiliyo dhaqdhaqaaq ka waayuu hore ugu dhowaadaa dhinacyadiiyo feedhaha muruqyada ka dhiigta. Mar qura ayay qolo waliba halkii ay joogeen ka soo daateen. Dhinaca koonfureed waxaa ka soo qulqulay niman aakhirkii noqday qabiilka Cali Saleebaan. Xagga waqooyi waxaa ka soo qamaamay Ismaan Maxamuud. Meel kastana wehel reer ayaa ka soo degay. Waxaa nagu soo horreeyey Cali Saleebaan. Waxaanu kicinnay odaygii noogu weynaa oo gacanta ka dhaawacnaa oo aanu ku nidhi in nagala hadal. Markii uu sidaas u kacayba wayna soo gaadheen. Waxaa inagu amreen in aanu daaqad ka soo baxno. Waxaanu taasi u qaadanay khatar weyn oo aanu galnay. Markaasi kadinka ayaanu ka soo dareernay shuu iyagu waxa ay rabaan inay naga badbaadiyaan kooxaha kale. Annaga oo gacmaha kor u taageyna ayaanu soo wada dareernay. Hubkayagii ayna weydiiyeen, annaguna u sheegnay inuu qolkaas yaalo. Wayna dhaqaajiyeen dhismayaasha cisbitaalka ee dhinaca galbeed ugu xigay ayna fadhiisiyeen. Mid ka mid ah hoos galbeedkiisa bari annagoona weli wada fadhiisan ayayna soo gaadheen qolyo kale oo Muuse Naabi. Qoladiina haysay dib ayay nooga baxeen markii ay arkeen sida nimanku u dagaalansan yihiin. Kuwii kalena inta ay iskaayo dul taageen ayay baas nagu fureen. Waxaanu u daadanay sidii xashraad la buufiyo kale. Waanu isjiidhnay. Intii aanay xabadu haleelin qofba meel ayuu u booday. Aniga iyo dhowr kale waxaanu u boodnay dhinaca waddada ka baxda kadinka. Waxaanu aragnay kadinkii oo laga soo qulqulayo. Markaa dhismihii hadhqudaalkiisana la fadhiisiyey, daaqadiisa koonfur u jeeda ayaanu isku saydhnay. Markii aniga mooyaane intii kale ay ku dhaadhacday qolkii ayaa kadinka looga soo galay qolkii. Waxaa lagu furay rasaas. Markaas anigu dibadda ayaan uga joogsaday in aan daaqada fuulo. Dib ayaan u jeestay. Saac cisbitaalkiiba wuxuu la ciirciiraya dad qamaamaya. Meel aan u dhaqaaqo ayaan garan waayey. Dabadeed waxaan ku laabtay hooskii ayna fariisiyeen markii hore oo dhaawaca iyo meydku isdul yaalaan. Waxaan ku fariistay dhagax, gidaarkana dhabarka ayaan saaray. Hortayda waxaa daadsanaa raggayagii, mid cabaadaya, mid galgalanaya, iyo mid aan dhaqdhaqaaq ku jirin. Intaba waa ay lahaayeen. Runtii saacaddaas meydkii ayaan indhahayga ku arkay. Maskaxdayda wax aan geeri ahayni kuma ay jirin. Goorma ayaad dhimanaysaa mooyaane? Wax kale isma aan weydiinayn. Waxaaban bilaabay inaan ka sii fikiro dhimashada kadib waxaan la kulmi doono. Warwarkii ugu badnaa ee igu soo dhacayay waxa uu ahaa in ay hooyaday iga raali tahay iyo in kale oo aanan ogeyn. Daawadayaal, qisadaas cajiibka ay halkaas haynoo joogto. Qaybtan qaybta xigta intaynu ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.